السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دواد وررك أفري لواعتان كساء رسالة في قضب بدا وررك إن أتكو داود دونتان وحاكم دا محكمة دا إذا مدى أو حكونا كالدوان كوري دي شيغو أحمد علي يغار كمده إلى لديسا ومدى صوماليا أو أمر حوغان دول ديكتي دادك هوبك شرع الدرادة كوهي استمغالي دا مقدشو ويسكا صوماليا أو ورك صوصاري ديلال كدعي لو سمراب إيو مطمان إيو داد وطي باس بورو بين أورا أو سوجر صومالي أجانب أو لو قبطي قرونك عدن عد إيو مغالي دا مقدشو شعبك دقمدا مطمان أو سكر لغا حدلي ديلال كدعي قده مغالي دا سي عبس حوغان أو كتاقنا دقمدا بار ديري إيو قبل كدو إيو بقلال قويس أو إيساقا بركعي إيو مدى حوغ دالك إيو كو معوز ليدا أو اسكو فيديد ديغانا كترسان لحا قبل كيران وررك ديبادا عاو إذي هاي نداو ديو الحاكم إذا تليق قوتو أو كترسان ملتريقا إسرائيل أو لدلي انتاسي داو ديوال أو أقضا بدي ورركين أو وين أو دير قروبة وررك أو فافاسن حدي آن كوب اللابو داو ديال شيخ أحمد علي إيقار كمده إلى لديسة هي محكمة عيدة مدى قلب كسيدة صوماليا وحي يكون ردي حكونا كالدوان محكمة عيدة مدى قلب كسيدة صوماليا هي مانت أو قميسة وحي حكم كل ردي شيخ أحمد علي إيحمنا كمده عيدة مديسة كواسو إسوكو جره دل مق إيساند حبس عيدة أه warkaso baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in Sheekh Axmed Cali lagu xukumay bixinta diyada sekriye Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa iyo magdhowsiinta sargaal xigeen Cabdullaahi Xuseen Cabdiqaadir oo u dhaawacay xilliga uu socday dagaalku u dhaxeeyay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada jeneraal Sheekh Axmed Maxamed Xasan oo lagu naanay Soobi Axmed taliyihi ciidamada jeneraal Sheekh ayaa asal loo xukumay dil toogasho ah waxaana maxkamaddu sheegtay inuu magaalada Johar maxkamad ku taala ku dilay laba eedaysare bishii Febraayo 13kii ee sanadka 2023 18 kale isla kuwii dagaalamay ayay maxkamadda ciidamada qalabka sidoo ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidan ah laba kamid ah askartii jeneraal Sheekh oo ahaa kuwii uu ka bilowday dagaalkii dhexmaray ciidamada dawladda iyo kuwa jeneraal Sheekh ayaa raah la sheegay in lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah iyo bixinta taleefano ee markaasii dhaceen si lagu sheegay warka soo baxay maxkamadda ciidamada deeqo oo la sheegay inuu ahaa maalgeliyaha jeneraal Sheekh ee ciidamadiisa isla markaana aan lahayn diiwaan ciidan ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah 26kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horkeenay jeneraal Sheekh Axmed Cali ee qaar kamid ah ciidamadiisa kuwaasi oo xaafadda ka wagooday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana maxkamadintiisa oo hal maalin qaadatay ugu dambeyntii maanta go'aan laga soo saaray go'aankaas oo isha ku hayeen qaar kamid ah beelaha jireer weyne ee uu ka dhashay jeneraal Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed markana amar culus ayaa waxa la dul dhigay ama xukuumadda Soomaaliya ee dul dhigtay dadka hubka sharci darada ku heysta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaas waxa dhameystiraysa Shukri Cabi Cabdi qoraalka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay dhamaan shirkadaha hay'adaha iyo cid kasta oo hub ku dhaxeysata caasimadda Soomaaliya inay ku soo diiwaan geliyaan muddo 15 maalin ah warqada ka soo baxday wasaaradda ayaa u dhigneyd sidan ku taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ku taliyaha sirdoonka iyo nabadsugida qaranka og agaasimaha guud ee wasaaradda og wasiir ku xigeenka wasaaradda og wasiirka wasaaradda amniga gudaha ujeedo wargelin xafiisyada ay warqadaana sida tooska ugu socoto waxa lagu wargelinaya in aad nagala shaqeeyaan in hay'adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya amniga iyo xarumaha sida gaarka loo leeyahay inay soo diiwaan geliyaan hubka ay heystaan muddo 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabaneysa 1 bisha 12aad 2023 kuna eeg 16ka bisha 12aad 2023 hadaba waxaa la idinku wargelinayaa in aad fulisaan aadna ka gudan doontaan waajibka idinka saaran oo billahi tawfiiq ayaa lagu soo gabagabeeyay warqada ka soo baxday wasaaradda amniga warqadan ayaa imaaneysa xilli gudaha magaalada Muqdisho ay jiraan dad hub ku dhaxeysta kuwaas oo isugu jira siyaasiin saraakiil iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoona dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag ay la gashay kadib gacanta ay ku soo dhigtay
جنرال شيغو او عيدان يهوب كودا حيستي دقمدا ودجر اي قبل كبنادر او سيدو كلانا محكمدا عيدان كقلب كسيداه دوان دعوة ده إذا الله هيستوي دقي ستة يذو نل سجيو بان كقصو بح محكمة ده إذا ما دخلب كسيدا مقال ذم مقدش هو عاصمة ضدلكه يعني أمني إذا وح جودهام بقعنتو كه هي الدولة الفدرالية الصومالية يذو نعيد ما دخل الدولة الفدرالية الصومالية أي قسم يان مرك قار هول قالوا له وح قيجنا يا أمني عاصمة ده سدوا كلنا يشران إن مر بدن إذا ما دبليس كي صوبن دقين هول قالوا أي سمين ضد سشر عدراه hub ugu dhaxwatay magaalada ama dhibaatooyin kala duwan ugu geystay dadka shacabka ah ku nool magaalada Muqdisho booliska Soomaaliya ayaa waxa uu warka soo saaray dad warkaasi watay baasaboorro Soomaali ajnabi isugu jira oo been abuur ah kuwaas oo lagu qabtay garoonka aadan cad ee magaalada Muqdisho iyo dalalkii ka dhacay Mataban iyo Dhuusamareeb afeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Duudisho warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya oo kaashanaya hay'adda socdaalka jinsiga xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysteen in garoonka aadan cad ay ku qabteen dad markaasi doonay inay ku safraan baasaboorro been abuur ah dadkaas wuxuu sheegay inay wateen baasaboorro isugu jira baasaboorka Soomaaliya iyo ajaanibta afeenka arimahaas ka hadlayna waxa uu sidoo kale ka hadlay arimaha ku saabsan Dhuusamareeb iyo waliba Mataban dilalkii dhawaan ka dhacay markaan u nimaano 2023 oo sanadkan maanta aan ku jirno oo maraya bishii November aan bishii 19 oo hal bil kaliya ay ka dhimantahay kiisaska ilaa hadda gacanta lagu hayo oo hoggaanka hay'adda socdaalka jinsiyadaha saliga booliska garoonka diyaaradda aan caday gacanta ku hayaan waa ilaa 48 kiis marka loo fiiriyo farqiga u dhaxeeya sanadkii 2022 oo 53 kiis gacanta lagu dhigay iyo sanadkan si dhamaanay halka bil ka dhimantahay oo 48 kiis gacanta lagu dhigay farqiga u dhaxeeya waa 5 kiis taasina waxay ku timid falilaha alxamdu hoos u dhacaas oo waxay ku yimaadeen dadaallo ay ciidanka iyo hay'adda socdaalka jinsiyadaha iyo hay'adaha kale ka shaqeeya garoonka diyaaradaha aadan cadde ee saliga booliska ee garoonka diyaaradaha cadde ugu horeeyo ay howlgalada ka sameeyeen dadaalkaas dheer ay sameeyeen ayay hoos ugu dhaceen degmada Mataban oo iyaduna ah degmo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo isna sidaas oo kaleeto dilal aan la xiriiray ay ka dhaceen ee hay'adaha amniga goobta ku sugnaa ayaa ka howlgalay walow eedaysanayaashii aan gacanta lagu dhigin haddana maadaama bacdama la isyaqaano oo deegaanka dadka falka geysta la yaqaana ee hay'adii ku shaqada lahaa ku howlan gacanta lagu soo dhigo ee xaaladdaasna ay halka ku ekaato afeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa daawadayaal shacabka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul kaga hadlay dilalkii dhawaan ka dhacay magaaladaasi wariyaha Risaala TV ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdullaahi Ismaan ayaa warkan baladweyne ka soo diray degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhahay kulan looga hadlayo amniga oo ay ka qayb galeen dhalinyarada ku nool degmada Mataban qaar ka mid ah dadka ka qayb galay kulanka ka dhacay degmada Mataban oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku xun yihiin in xilliga degmada Mataban ay ka dhacaan dilal la xiriira arwi qabiil waxayna qaarkood sheegeen in arrintaasi ay tahay mid laga xumaado waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay Mataban iyo nawaaxigeeda baryahan ka soo cusboonaaday oo ay u dambeeyday dhacdadii xalay foosha xumeed ee ka dhacday Mataban waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay dhacdadaas foosha xun ay tahay mid wuxuushnimo ah oo aan xilligan la joogo habooneyn oo aan u qumanayn ama u toosnayn qof walaala inuu walaalkiis dilo aan u qumanayn qof islaama inuu qof islaama dilo aan u qumanayn qof ehela inuu qof walaalkiisa ehela dilo aan u qumanayn walaalayaalow naga daaya looma baahna diinta islaamku ma qabto qof islaam ah in qof islaam uu qof kale dilo wax islaamnimada ku wanaagsan maahan helinimada ku wanaagsan maahan waan cambaareynaynaa waan ka xunnahay waxaana rajaynaynaa insha allah inay intaa ku ekaa doonto waxaan leenahay walaalayaalow waxa aad wadaan ama aad ku jirtaan wax fiican ma aha wax aad iyo aad looga haboon yahay waaye wax diinta islaamku ay qabto ma aha wax damiirka iyo dadnimada soomaaliyeed iyo ka deegaan ahaan intaba ku fiican ma ahan arrimahaas aad iyo aadan ma aragtay ugu xunnahay waxaan leenahay runtii waan cambaareynaynaa waana ka xunnahay waxaan leenahay walaalayaalow dadka qoryaha sita ee arrimahaas raba inay ma aragtay sameeyaan ka jooga wax fiican ma aha dhiig walaalka oo maanta aad daadisid wax horumar oo aad ku gaaraysa ma laha anagu waxaan u tacsiinaynaa inta muslimiina waxaan rabnaa baaq yar in oo dhowr gruub oo hawshan wax weyn ka gashay inaan u dirno
مدك والله حرمنا هنا بقدرنا مامل مامولة الدجموين كأيوه إذا ماذا أمنك إسوات هل بقى حرمنا هنا قدرنا دان على اليرد يديكانك أيوه حلنا هاي أمنك واجب أن دتك كلا كسرنا يعني كسره هنا إسكسره أو هوشو هذا سيدي هذا هلا قبل اللي بيجبر دلال واحد سنة أيقين تاسان لنا تكتا تكتا تمات هذا هلا توك هاي أبصح وقنا يا حلقة وحقيقة تاجنت هاي إن دمجة أخبار ديره قبل كجدو يدونا بقلال قويس كبركة عن سيدورك أوقف فهنيه اللي يزداد حسن degmada bar dheere ee gobolka gedo ayaa maanta waxa ka taagan cabsi la xiriirta fatahaad uu wabiga uu ka geysto degmadaasi wabiga ayaa lagu soo warramayaa in uu soo bux dhaafiyay karkarada sidoo kale wararku ay sheegayaan in dadkii deganaa xaafadaha kala duwan ee degmada bar dheere gobolka gedo halka ay isaga barakeen degmada bar dheere ee gobolka gedo ayaa saameyn xoogan waxa ku yeeshay roobabka xilliga deerta ee ka urtay qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka iyo fatahaada wabiga oo laga cabsi qabo in sidoo kale saameyn xoogan ay ka dhalato mid ka mid ah hodayaasha dhaqanka ee degmada bar dheere oo ka mid ah way joogi hore ayaa ka sheekeyay dhibaatada haatan ka taagan degmada bar dheere ee la xiriirta cabsida fatahaada wabiga uu ka geysan karo xaafadaha degmada bar dheere ee gobolka gedo allah mahad iyo shukri iskale قدر إلهي لما قادم وايا وحان هدا أرقنا أما أن دح تاغن هاي سقاشن يتطبري أنه قدن بيسل ووح زائدة ووحان ليا بني هود ومها إنه وقدر إلهي بن آدم وحوح كتاري كرماها وحوح كهر لكرماها وحوح كشيء كرماها وحوح كقوان كرماها سبحان الله لا ودان الزهر سبحان الله لا ودان الزهر لا ودان أود لأنك أود ومها إنه بلا آدم وحبهم ويدينين إلهي ما وحو ويدينين إله الله سبحانه قادر إله الله أنا أورتي إله أودنا هذا إسكله هذا وح ترك ابن آدم وح ما ترك الحمد لله الحمد لله بونظر يا هذا وح تاجنت هاي هل متر بيا ودرا سر حد هذا نص متر هال نص متر بونظر يا وح ودرا سر حد هذا نص متر وهذا ركتان ماشي أود يعرض اللي دجناي بير guri awood ilaahay wada aragtaan magaalada dhan oo la degan yahay waa go'doon afarta koono oo biyaha kala wareegay inta kale oo dhanka kale jirtayna way baxeen oo gadaal bay u baxeen ilaa buuraha meel ay ku baxsan doonaan lama oga nafta dadkaaba khalkhal khatar ku jirtaa hadda nafta dadka khatar ku jirta hay'adda maaraynta masiibooyinka ayaa dhawaan digniin ay soo saartay ku sheegtay in dadka ku dhaqan gobolada dalka ay ka fogaadaan meelaha biyo-mareennada iyo nawaaxiga wabiyada si aysan saameyn ugu yeelan fatahaadaha wabiyada iyo daadadka ka dhasha roobabka xilliga deerta oo ka curtay qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka marka nihiiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macuusida loo yaqaan ayaa isku fidiyay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamada ka tirsan kuwa xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macuusleeda iyo ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa isku fidiyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan halkaas oo saacadii la soo dhaafay ay kula dagaalameen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka kuwa macuusleeda ciidamada Hirshabeelle oo shalay dagaal kula wareegay deegaanka Eelcadde oo 60 km u jira magaalada Baladweyne isla markaana hoostaga degmada xuduudka ku taala ee Farlibax waxaana wararka ahli ee sheegayaan in ciidamada hubanta ah ee hadda howlgalo xoogan ka wadaan deegaanka Eelcadde iyo deegaanada ku dhow halkaasi oo saraakiisha howlgalada hoggaaminaysa ay sheegeen in ujeedkoodu u yahay in deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ku yaala si gaar ah deegaanada u dhaxeeya magaalada Baladweyne iyo degmada Farlibax xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ilo ku harsan inay markaasi ka saaraan taliyaha saldhigga booliska degmada Farlibax laba xidigal maxamed sheekh salaada oo howlgalka qayb ka ah ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii saacadii la soo dhaaf ka dhacay deegaanka Eelcadde ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab haddana ay sii wadaan howlgalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab waxaana howlgaladani daba socdaan howlgallo maalmo ka hor laga sameeyay aagga deegaanka Jicibo Baaryabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan iyadoo howlgalladaasi ay ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan uu magacaabay inuu wakiil uga noqdo madaxweynaha Soomaaliya hoggaaminta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab gaar ahaan ciidamada macuusleeda ee guud ahaan dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab
magaalada Cilcade oo 60 km dhanka galbeed ka beegan magaalada Baladweyne ayaa dhawr jeer waxa ku dagaalamay ciidamada xoogga dalka oo kaashanay kuwa macuus leeyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa sheegay ugu dambeyn ay gacanta deegaanka uu soo galay ciidamada wada jirka ah ee xoogga dalka iyo kuwa macuus leeyda kuwaas oo hadda howlgalo xoogan oo isugu jira miina baaris iyo kuwa laga sameynaya dhulka hoodka ah ka wada si ay markaasi guud ahaan deegaanada ku dhowdhow deegaanka Cilcad ay kaga saaraan ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer weerar kala duwan ku soo qaaday deegaankaasi. Halka warkaas ka daawanaysaan daawadayaal waa Risaala TV ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana taliye ka tirsan militariga Israa'iil ayaa la diray. Taliyaha guutada 13-aad ee ciidamada gawaarida gaashaamaan Israa'iil gaashaalan sare Salmaan Habaka oo 33 sano jir ah ayaa lagu dilay dagaal maanta ka dhacay Mareykanka Gaza. Sargaalkaas oo ka soo jeeda deegaanka Yanhujad ayaa lagu dilay iska horimaad culus oo dagaalamayaasha Hamas kula galeen waqooyiga magaalada Gaza. Taliyahaasi waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sargaalkii ugu muhiimsanaa ee lagu dilay howlgalka dagaalka dhinaca dhulka ama bariga ah ee askarta Israa'iil ku qaadeen deegaanada Mareykanka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhanka kale, tirada askarta Israa'iil ee maalmihii la soo dhaafay la dilay waxay gaarayaan 18 qof, halka tirada guud ee askarta Israa'iil ee la dilay tan iyo bilowgii dagaalkii bishii Oktoobar ee todobaadkii ay gaareen 333 askari. وركي أفر لما تنكسع إرسالة تيفنا داودي العاوة وانا انتهى.